t waana wanaagsan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa shabeele chanel ya caasimada jhanel oo aynukusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fallan haddii ay tahay markii ugu horeysay o aad nagu soo birayso ha hilmaaman in subsribeka aa nagu taageertid si muuqaalo cynkan oo aadu xiis badan aad halkan uga bogatid maanta waxaynu soo qaadan doonnaa iskudaygii dil ee uu ka badbaaday musharaxa republicanka ee doorashada november sanadkan aynu ku gudi jirno kadhacaysa dalkaasi maraykanka ahna madaxweynihii hore ee wadankan donald trumpadaba cdamada damabaarista ee dalkaasi maraykanka ee f b i da ayaa goor sii horaysay waxa ay markaasi sheegeen in ay baarayaan isku daygeen dil ee uu ka badbaaday donald trump iyadoona markaasi ciidamada e qarsoon ee dalkaasi maraykanka ay rasaas ku fureen nin hubaysnaa oo doonayay in goob hoggaamiyahan republicanka uu markaasi ku cayaaro golfka oo ku taalla gobolka florida in uu hogaamiyahaasi ku beegsado trump ayaa markaasi la sheegay in uu ku sugnaa aaggan uu markaasi ku cayaaro golfka ee west palm springska ee gobolka florida waxaana markaasi dhacdadan lasoo tabiyey abaar labadii duhur ee saacadda dalkaasi maraykankaa ay tabinayaan warbaahinta dalkaasi maraykanka waxa ay muujinayaan in trump uu isagu markaasi halkaasi kula sugnaa saaxiibkiisa iyo nin lagu magacaabay steve whitkoff oo ka mid ah e, maalqabeennada dalkan maraykanka ee isagu markaasi lacagta badanba ee ku taageero ololaha doorasho ee musharaxiinta republicanka oo u u markaasi ugu horeeya donald trump hayeshe rasaas xoog leh ayaa hal mar la maqlay waxaana goobtaasi la sheegayba in si deg deg ah lagu xiray saraakiisha ciidamada qarsoon ee secret serviseka ayaa waxa ay arkeen ninkan oo meel duur ah oo u dhow aagan ee trump iyo saaxiibadiisa ay ku sugnaayeen isu qarinayo waxaana dhacday in isla markiiba ay ku fureen ilaa afar rasaas ilaa ay xilliganna ma cadda xitaa in eedeysanahan ama shaksigan la tuhmayo in rasaas uu sidoo kale ku furay ciidamadan oo dusha sare ka arkay xiligaasi ciidamada ka ar si. booliska sharifka ee degmada epalmbedge ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in ay heleen sawirada gaariga uu markaasi watay eedeysanahan taarikada gaarigaasi iyo weliba in ay ka shaqaynayaan sidii ninkan baaritaano dhabbaah loogu samayn lahaa isla markaana loo soo qaban lahaa ninkan ayaa goobta uga tegay agab badan oo watay oo ay ku jiraan kamarooyinka ee goobprogaah iyo sidoo kale hubkii uu watay oo la sheegay in goobtan uu markaasi uga tegay kadib markii ciidamadan ay rasaasta ku fureen waxaana wararka qaarkood ay tuhmayaanba in shakhsigan uu doonaya in trump uu halkaasi ku dilo dhanka kale warbaahinta dalkaasi maraykanka waxa ay markaasi shaaciyeen in shaksiga lagu tuhmeeyo in weerarkan uu doonaya in uu geysto oo haatan ciidamadan ay gacanta ku hayaan in lagu magacaabo ryan wesle ruuth kaasi oo conton iyo sideed sano jir ah sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan wakaaladda wararka ee associated press waxa ay tabinaysaa in ninkan uu kasoo jeedo gobolka north carolina halkaasi uu waqti badan ku noolaa kadibna uu markaasi u gudbay oo uu u guuray dhanka hawai sanadkii labo kun iyo siddeed iyo tobankii ninkan ayaa gobolkan hawai waxa uu markaasi ku leeyahay waa isagiiyo wiilkiisaba shirkad kutakhasustay arrimaha dhismaha sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan laba kun iyo saddex iyo labaatankii ruth waxa uu kasoo muuqday warbaahinta new york times xilligaasi oo uu ka dalbaday shacabka dalkaasi maraykanka in ay hubka qaataan isla markaana ay tagaan waddankaasi ukraine si ay ula dagaalamaan ciidamada ruushka isagoona xitaa sheegay inuu qeyb ka yahay shaksiyaadka markaasi u safray wadankaasi ukraine markii efebruaayo laba kun laba iyo labaatankii ay ruushka ku qaadeen dulland ee halkaasi ninkan ayaa sidoo kale xilligaasi waxa uu soo jeediyey in ciidamada ka tirsanayd dowladdii e talibaanka ay markaasi rideen ee reer galbeedka ay taageersanaayeen ee dalkaasi afghanistan ee ka cararay waddankan kadib markii talibaan ay qabsadeen guud ahaan waddanka afgkhanistan in loo tababaro sidii ay ula dagaalami lahaayeen ruushka isagoona soo jeedaya in qaar badan oo ka mid ah ay ku dhibaataysan yihiin waddamada iraan iyo bakistan si sharci daro ahna ay halkaasi ku joogaan isla markaana la joogo xiligii e loo ballan qaadi lahaa in la siinayo dhalashada waddamada reer galbeedka oo maraykanka ay markaasi ugu horeeyaan si looga dhaadhicya ama loogu tashkiiliyay xitaa in ay ka dagaalamaan waddankaasi ukraine oo ruushka ay la dagaalamaan ninkan sidoo kale waxa uu marar badan barihiisa bulshada xitaa uu soo dhigay in washington d c ee caasimada dalkaasi maraykanka in uu kula kulmay siyaasiyiin e, ka tirsan dowladda maraykanka kuwaasi oo uu kala hadlay in ukrain e, si weyn loo taageero waxyaabaha uu soo jeediyey xilligaasi waxaa ka mid ah oo uu yidhi waxaa la joogaa xilligii hub aada u tira badan aynu ukrain siin lahayn waxaana la joogaa xilligii shacab tiro badan loo ogolaan lahaa oo dalkan maraykanka ku sugan in ay tagaan waddankaasi ukraine si ay ruushka markaasi oo la dagaalamaan ciidamada f b i da ayaa waxa ay sidoo kale maanta ay u dhaceen guriga uu ninkan leeyahay ee ryan wesley ruuth iyagoona halkaasi la sheegaya in baaritaano ay ka sameeyeen dhowr saacadood sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa ex a KSI twitter-ka jun sanadkii laba kun iyo labaatankii ryan ruuth waxa uu markaasi sheegay in donald trump uu laba kun iyo lix iyo tobankii uu u codeeyey laakiinse tan iyo xilligaasi in uu ka mid noqday shacabka dalkaasi maraykanka ku sugan ee kasoo horjeedo siyaasigan ebillioneerka ah qoraaladii ugu dambeeyey ee ninkan barihiisa bulshada uu soo dhigay waxa uu taageero ugu muujiyey madaxweynaha dalkaasi maraykanka joey biden iyo ku-xigeenkiisa camalo haris oo haatan dimuqraadiyiinta markaasi matalayso ninkan sidoo kale julaay sanadkan aynu ku guda jirno kadib markii donald trump uu ka badbaaday iskudaygii dil ee lagu doonayeyba in lagu qaarajiyo oo lagula eegtay magaalada pennsylvania wakaalada wararka ee apida waxa ay tabisay in ryan ruuth uu ka dalbaday biden iyo haris kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa x ee twitter-ka in ay markaasi isbitaallada ay ku booqdaan kuwa ku dhaawacmay weerarkan isaga ah ee trump uu xilligaasi ka badbaaday iyo weliba in ay azka, lagudli, kusukuna, uchulaha, ka qayb galaan aaska shaqsigii xilligaasi lagu dilay isa soo baxan uu markaasi ku sugnaa dhonald trump uu ku lahaa epyna sidoo kale warbixin aa ah oo c n n ay markaassoodhigtay ayaa waxaa lagu sheegay in wiilkiisa oo lagu magacaabo oran ruth in uu sheegay in aabihiisa uusan ku lug lahayn falkan isaga waxa uu beeniyay in aabihiisa uu doonaya in donald trump uu markaasi dilo waxa uu sidoo kale isagu soo jeediyey in aabihiisa uu yahay shaqsi dadka aad u jecel oo naxariis badan oo marnaba aan caan ku ahayn rabshado iyo dilal waxaana uu markaasi dalbaday in si deg deg a aabihiisa lagu soo daayo dhanka kale madaxweynaha dalkaasi maraykanka donald trump ayaa isagana qoraal uu soo dhigay bartiisa x waxa uu markaasi ku shaaciyey inuu caafimaad qabo isla markaana aanu jirin wax dhibaato ah ama wax yeela ah oo kasoo gaaray falkaasi isaga ah waxaa sidoo kale uu ka dalbaday taageerayaashiisa inaysan isdhiibin isla markaana tani ay dhiirigelin unoqoto ayna si weyn ugu diyaargaroobaan doorashada nofembar ee la filaya inay ka dhacdo dalkaasi maraykanka waxaa sidoo kale dhonald trump uu midnimo ugu baaqay guud ahaan shacabka dalkaasi maraykanka xilligan adag ee uu sheegay in mar labaad la doonayayba in lagu dilo gudaha waddankaasi maraykanka si uusan uga qaybgelin doorashada nofembar la filaya in dalkaasi ay ka dhacdo trump ayaa sidoo kale ammaanay ciidamadii ilaalada khaaska ahaa ee secret serviska iyo sidoo kale f b i da iyo ciidamada booliska sherifka ee degmada uu ku sugnaa oo dadaal badan ku bixiyey sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshahan isaga ah ee la sheegayaba in trump la doonayey in lagu ajmadaxweynaha dalkaasi maraykanka joy biden ayaa isagana waxa uu si weyn markaasi u ammaanay ciidamada qarsoon ee secret serviska isagoona markaasi sheegay inuu ku faraxsan yahay aadna uu usoo dhaweynayaba in donald trump wax dhibaato a aysan kasoo gaarin weerarkaasi isaga ah ee la doonaya in lagu qaado ku-xigeenkiisa camalo harris sidoo kale qoraal ay soo dhigtay barteeda x waxa ay ku sheegtay inay si aada uga xun tahay weerarkan isaga ah ee la doonaya in donald trump lagu qaado isla markaana ay ku faraxsan tahay bay ciidamada ay ka hortageen weerarkan isaga ah ee la doonayay in hogaamiyahaasi lagu qaarajiyo tim wals o isna ku-xigeen oo ah camaalo haris oo dimuqraadiyiinta matalayso ayaa isagana waxa uu markaasi sheegay in rabshadaha caynkan iyo dilalka caynkan iyo siyaasadda caynkan in marnaba aanan laga laga aqbali doonin wadanka maraykanka waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ku faraxsan yahay oo uu aada usoo dhaweynayo in dhonald trump haatan uu caafimaad qabo islamarkaana aanu jirin wax dhibaato ah oo markaasi kasoo gaaray weerarkaas isaga ah ee la doonayay in lagu qaado madaxweynaha dalkaasi mixico eclaudia shambum iyo madaxweynaha xilka ka sii degaya andres manuel lopez obrador ayaa iyagana waxa ay cambaariyeen weerarkan isaga ah iyagoona markaasi sheegay in ay ka soo horjeedaan wax weliba oo markaasi e wax u dhimayo dimuqraadiyadda iyo nabadda ka jirta dalka maraykanka iyo wax waliba oo markaasi lagu doonayaba in lagu carqaladeeyo doorashada nofember qonovembar qorsheysan ee la filayo inay ka dhacdo dalkaasi maraykanka ra-isal wasaaraha yahuudda b benyamin netanyahu ayaa isagana qoraal uu soo dhigay bartiisa x waxa uu ku sheegay in lama filaan uu ku noqday warkan isagaa ee li xiriiraba in trump la doonayay in lagu dilo gudaha dalkaasi maraykanka waxaana netanyahu uu markaasi sheegay in uu ku faraxsan yahay in trump uu markaasi caafimaad qabo oo waxyeelo aysan kasoo gaarin weerarkan isaga ah mart gaits oo isna ka tirsan aqalka congreska kuna soo galay xisbiga ee jamhuuriga ee republicanka ayaa waxa uu su-aalgeliyay sababta in ka yar sagaalspurg donald trump weerar labaad oo la doonayay in lagu qaarijiyo ee lagula eegtay gudaha waddankaasi maraykanka isagoona sheegay in ay dalbanayaan in ay ogaadaan ama loo sharaxo sababta weerarada ceenkan ay, da, ay, ka, katerson, ay hubaisna, u dhacayaan sidoo kale haweenayda eekongreska ka tirson ee republicanka kusoo gashay lagu magacaabay elise stephaning ayaa iyadana waxa ay su-aal gelisay qaabka ninkaasi hubaysnaa uu ugu dhawaaday halka donald trump uu markaasi ku sugnaa waxa ay, la, maha, amanka, ay dalkan, ka dalbatay laamaha ammaanka ee dalkan maraykanka in faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan qaabka ninkan ay ugu suurta gashay inuu gudaha ugu galo u dhawaada halkii uu ku sugnaa xiligaasi oo ciyaarta golfka uu ku cayaarayay donald trump oo saaxiibadiisa markaasi e, la joogay watininkan haatan lahayo ee ku eedaysan inuu doonayay in dhonald trump uu markaasi dilo e ryan wesler ruuth ayaa abriil labakun iyo labaiyo labaatankii -lab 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 waxa uu kasoo muuqday dibadbax ee ka dhacay caasimada kiyev gaar ahaan fagaaraha xuriyadda ee halkaasi ku yaalo laba bilood un -um kadib markii ruushka ay dulaan iyo weerar ay, ay ku qaadeen waddanka ukrain ninkan xilligaasi sida laga arkay muuqaalada iyo sawirada la faahfiyey waxa uu sitay boor uu ku qornaa waxaynu kasoo horjeednaa mana aqbali doonno e musuqa iyo cid weliba oo markaasi doonayso in kontoonsana ka badan ay dil burbur iyo suuq ay markaasi geystaan waxaa sidoo kale uu yidhi waxaa la joogaan xilligii ruushka gebi ahaanba aynu soo afjari lahayn xilligaasina waxa uu xirnaa fanaanad calanka maraykanka oo markaasi dhanka dhabarka uu uga sawirnaa isagoona ka qiyb qaadanayay si soo baxan xilligaasi lagu qabtay gudaha magaalada kiyev laba bilood u kadib markii ruushka ay dulaan iyo weerar ay ku qaadeen wadankaasi ukrain isla maalintaasi iyada ah ryan ruth sidoo kale waxaa si weyn u ammaanay shacabka ajaaniibta ah ee ka yimid wadamada reer galbeedka ee markaasi lagu dilay e dagaalka ay la galeen

tani waxay la mid tahay sida qof markaasi dab ku cayaarayo waxaana jiri doonaa cawaaqib xumo taasi ka dhalan doonto afhayeenka kremlinka ee dmitri pescof ayaa waxa uu markaasi sheegay taageerada haatan maraykanka ay la garab taagan yihiin ukraine oo la dagaalamaya ruushka in cawaaqib xumo caynkan ay markaasi ka dhalan karto isla markaana looga baahnaa ciidamada sirdoonka ee dalkaasi maraykanka in marka horeba ay ka si fikiraan taageero kasta oo markaasi ay la garab istaagaanba amaa doonaaanama ay qorshenayaan inay la garab istaagaan rainwaataa intaasi anoo gudbaya wararkii ugu dambeeyay caalamka a aad kala socoteen shabaal janel iyo caasimada janel fallan haddii ay tahay markii ugu horeysayoad nagu soo biirayso hilmaaman i sbribeka aa agu taageertid si muuqaallocynkan oo aadu xiisa badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkan xigana waxaaidi leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aadu xiiso badan